doorasho Kismaayo ka dhacday waa markii ugu horeysay codkaygana ninkaan rabaan siistay waana ku faraxsanahay waana ku qanacsanahay si nabadgelyo ah ay doorashada ku socotaa waxaan u mahadcelinayaa dawlad goboleedka Jubbaland dawladda federaalka beesha caalamka iyo dhammaan taageerayaasha meel kasta jooga waxaan runtii dhihi lahaa waa la tartamay cid laga guuleystay iyo cid guuleystay ma jirto waa la wada guuleystay qof baa soo bixi lahaa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo mar kale saaxiibadii aan tartamaynay waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan taageerayaasha meel kasta joogaan waxaanan haddii alla yiraahdo intaa wixii ka badan waan isdhihi doonaa aad baan u mahadsantihiin dhammaan maanta waa maalin weyn guud ahaan Soomaaliya oo dhan waa maalin ku weyn gaar ahaan dawlad goboleedka Jubbaland waa maalin ku weyn waa markii koowaad ee taariikhda ay u suura gasho dadka reer Jubbaland inay si maxaan ku rahaa furfuran ay codkooda u dhiibtaan walow aysan one vote one person aysan wali aan gaarin laakiin waxaan oran karayaa waa bilow wanaagsan oo ay dadka reer Jubbaland iyo dadka ama ummadda Soomaaliyeed ku naaloon karto hadda waxaanu soo gabagabaynay kursigii koowaad oo si tijaabo ah oo hordhac ah aanu u qabanay oo ay ku tartameen 3 xildhibaan oo uu ku guuleystay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ergada sharafta leh iyo howlwadeennadii ka qayb qaadatay dhinaca dawladda federaalka iyo heer dawlad goboleed runtii doorashada siday u dhacday waan runtii ilaahan uga mahadcelinaynaa howsha iyo mas'uuliyadda aan nala saarayna waxaan ilaaha ka baryaynaa inuu si guul ah ilaahay noogu fuliyo annagana aan noqono kuwii markaa qaada mas'uuliyadooda ilaahayna la garab gala insha Allah doorashada si sharaf iyo xalaal ay u dhacday rabitaanka bulshadii oo laga turjumayo konton qof oo degaankaaga iyo dadkaaga beesha wakiilka ah ka tahay si bisraaxa ay isu ka raaceen hadda dareenkeedu waa dareemi kartaa waxaan halkan runtii idinka soo gudbinayaa in maanta fayska koowaad ee doorashada oo si habsami leh uu ku bilowday qaybtiisa koowaad ee wejigii gelinka hore loogu talagalay 8 kursi si fiican ay ku dhammaadeen oo runtii si buuq la'aan ah oo rabsho la'aan ah ay ku dhacday maadaama markii ugu horeysay ay tahay dadku khibradooda dhinaca doorashada marka hore waa iska yareed laakiin tan waxay u tahay inay shaqada ku tababartaan oo ay runtii ay ku guuleysteen qaybtii koowaad inta soo hartayna ay noqon doonaan shaqo si fiican loola qabsaday oo maaragtay si fiican ku dhammaan doonto bismillaahi raxmaani raxiim waa mahad ilaahay maanta waxaa koonfur galbeed magaalo madaxdeeda ku meel gaarka Baydhabo ka bilowday doorashooyinkii xubnaha golaha shacbiga Soomaaliyeed oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa markii labaad oo la ii soo doortay intii hadda oo bilowday haddii aan ka reebo kuwii kacaankii waagii hore waxaad moodaa aan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay calaamo u tahay soo noqod